calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka galabnimo ee calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo ahad ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah maxay shacabka muqdisho u dalbadeen in shaqada laga ceyriyo cali yare cali oo loo yaqaano cali jeeb ku jira isla markaasina xalay ayaa ahayd markii dhalinyaro aad u fara badan qarax lagu laayay isla markaasina dhaleeceyn xooggan uu la kulmay bartiisa facebooka kadib markii ciyaalkaasi dhiiggooda dhulka oo weli yaallo in uu ka hadlay arrimaha siyaasadda asigoo dhaleeceyn xooggan u jeediyey midowga musharaxiinta mucaaradka ama madasha badbaado qaran dhallinyaro soomaaliyeed ayaa lagu xasuuqay magaalada muqdisho isla markaasina ninka u qaabilsan amniga waa cilqabe farmaajo oo cilqabe ah ayaa nin cilqabe ah u magacaabay amniga isla markaasina meel wax yar u jirta ayaa dhallinyaro aan waxba galabsan lagu xasuuqay xalay isla markaasina qof kasta oo soomaaliyeed ahay ayaa ka naxay tacsi soo diray isla markaasina madaxdii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed iyo qof kastoo siyaasi ah ayaa ka tacsiyeyey xasuuqii ay al-shabaab u geysteen dhallinyaradii xalay ku caweynaysay magaalada muqdisho qayb ka mid ahay waxaa magaalada muqdisho ku soo baday dilalka dhaca iyo qaraxyada oo dhinacyada kala duwan ka fuliyaan gobolka banaadir kuwa oo wax dabagal iyo katabatag aan lagu samaynin guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir cali yare cali oo ammaanka magaalada ku magacaaban ayaa har iyo habeen ku mashquulsan siyaasadda iyo dhaleeceynta mucaaradka sida madaxdii hore ee dalka isla markaasina nacamleeyo weyna u yahay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo laba kun iyo shan boqol oo dhallinyaro ahay ayaa ka falcelisay in xilka laga qaado guddoomiyahan ciilan ee facebooka loo keenay ama xilka loo dhiibay inuu dhaleeceeyo dadka asiga ka aragti duwan ama mucaaradka asiga ehelka ugu aadan dadka soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa ayaa dalbanaya in xilka laga qaado maadaama uusan shaqo ku lahaynin arrimaha amniga oo habeen iyo maalin uu boosti soo dhiga facebookiisa kuwaasi oo arrimo siyaasadeed uu kaga hadlo isla markaasina uu ku difaaco cilqabo farmaajo xalay waxaa magaalada muqdisho lagu xasuuqay dhallinyaro aan waxba galabsan halkii ay ahayd inuu goobta tago oo eheladii dadka ay ka dhasheen u tacsiyeeyo ayaa waxa uu ka falceliyey qoraal ay soo saareen madasha badbaado qaran oo ay kaga hadlayeen dayacaadda amniga ee farmaajo uu ku sameeyey dalka isla markaasina ciidamadii qaranka uu dayacay farmaajo ummaddii soomaaliyeed oo tacsidaasi ka hadlaysay iyo amnigii iyo dadkii sidii loo kala gurayay meydkii lagu mashquulsanaay ayaa waxa uu soo dhigay aflagaado uu aflagaadaynayo ragga odayaasha ahi ee mucaaradka ahi laba kun iyo shan boqol oo ka falcelisay waxay dalbadeen in xilka laga qaado maadaama ninkani shaqadiisa uu ku fashilmay oo keliya loogu magacaabay in uu facebooka ku ammaano madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ummaddii soomaaliyeed ama siyaasi kasta tacsi ayay soo direen marka laga reebo cilqabo cali yare cilqabo farmaajo iyo filla soomaaliya dhinaca kale khasaaraha ka dhashay qaraxii shangaani oo sii kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya waxaa weli isa soo taraya khasaaraha rasmiga ahi ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay xaafadda saddexda geed ee degmada shangaani kaas oo geystay waxyeelo isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhimashada ayaa gaartay toban ruux oo uu ku jiro qofkii ismiidaamiyey weerarka waxaa sidoo kale dadka ku dhintay qaraxaasi u badnaa dhallinyaro ku shaaxaynaysay maqaaxi ku taalla agagaarka saldhigga degmada shangaani ee gobolka banaadir iyagoo iska caweynaya halkaasi nin ismiidaamiye ah ayaa soo agfadhiistay sidaasina ayuu qaraxa ku dhacay meydadka dhallinyaradaasi ayaa sidoo kale saacado ka hor lagu aasay magaalada muqdisho iyagoo halkaasi saaxiibo ku ahaa hal meelna lagu wada duugay dhinaca kale guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa warka soo saaray qaraxaasi wuxuuna marka hore tacsi u diray ehelada iyo dadkii ay dadkooda ku dhinteen qaraxaasi isagoo kuwa dhaawac ahna u rajeeyay caafimaad xasan sheekh ayaa ka tacsiyeyey waxa uu yidhi allah u naxariista dhallinyaradii halkaasi lagu halaagay oo ummadda soomaaliyeed iyo ehelkii waan ka tacsiyeynaynaa sidoo kale sheekh shariif sheekh axmed ayaa ka tacsiyeyey dhammaan midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa tacsi diiraanyala u diray ummadda soomaaliyeed gaar ahaan eheladii iyo dadkii ay ka baxeen dhallinyaradaasi dhinaca kale shirka ka socda teendhada afisyone oo galay maalintiisii labaad iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa maalintii labaad ka socday shir gaar ah u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ee gobolka banaadir kaasi oo laysor fadhiistay markii labaad shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa dibadjoog ka ah warbaahinta weli iyada oo ay soo qabanqaabisay beesha caalamka si xal looga gaaro arrimaha ismarwaaga ee doorashooyinka inta badan waxaa shirkani diiradda lagu saarayaa isku dhowaanshaha labada dhinac iyaga oo shalay dood adag ka yeeshay qodobo qaar la isku hayay wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya hase ahaatee wararkayna xiga markii uu soo gabagabooba ayaan soo tabinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee maanta ka soo baxaya shirkaasi si kastaba ha ahaatee dhallinyarada reer muqdisho ayaa la yaaban cilqabahan farmaajo oo u magacaabay cilqabo kale cali yare cali cali jeeb ku jiray isla markaasina meydadkii oo muqdisho daadsan weli iska faakoonaya isla markaasina aflagaadada dadka odayaasha ah
والدين توغو آدن أفلقا آدن لدب جوغو فيسبوك جيس إسلام مركاسنا واحد موداحل كالو ديبي إن أي تاهي إنو أفلقا آديو وضياش معارض كاهي فضلا دب أدا ورر كيني هوري إي علان سيد الميديا حوغ حساسيا مدى شبت بادا قارن أو فرماجوكو إيدي سيئنو ديا عاي عيدا مدي حوغ الدالك صوماليا إسلام مركاسنا فوري مها قاركو دوك سوك بحي حبكي لوغو تلقلين أوكو دابولي قبل كاسي قدو حسوق بأن اللوغ يستي عيدا مدي حوغ الدالك صوماليا مدى شبت بادا قارن أيا قرال لير أي سو سارين وحي أي كغا حدلين دقال دي قيستي قسارة هدي مشادة إيا ميت كي داو عاية كد عاي خيبا كميد أهي قبل كشبه لد هوسي شال إسلام مركاسين لسو وريا هالكاسين وقسار حوقن كد شي مدى شو وحي بوغادي سي عيدة مدى دولة دا فيدرال كسوما عاليا إيا دقال ككولا جرو عال شباب أو ويركو قادي سلديقيا دا عيدة مدى دولة دا إيا ديگان كو ديقلي إيا بريري قرال ليرو كسو بحي مدى شبت بادا قارن ايا اوغو هرين وحالو يري مدى شبت بادا قارن اي صوماليا دو حي بوغا دي نيسا سيدا جي سيني مدى له اي عيدن كحو قدل كصوماليا دسكاقا عابيان ويرر كي اياد جي حسد على شباب كسو قادين فريسي مهود ديگان دا او ديگل اي بريري اي قبل شبه لده حوسي مدى شو وحي تعسي ودري ريسا دمان قويساز كي اي كبحين جي سياشي كتير سنة حو قدل كصوماليا اي كو شهيدة ويرر كاسي وحينا عافي ما دك دقاه او رجي نيسا جبي اهان بوحي كو ناوعمي ويرر كاسي sidoo kale madasha badbaado qaran ayaa waxa ay sheegeen in muqaaladii iyo warbixinadii laga soo tabinayo fariisimaha ay al-shabaab ku soo weereen ciidamada xooga ay muujinayso sida uu madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday u dayacay ciidankii ku sugnaa aagga hore ee dagaalka cadawga waxa kale oo caddaatay in uu ciidankii intiisa badan ee saldhigaasi ku sugnaa oo u soo daad gureeyay magaalada Muqdisho si uu ugu caburiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo shacabka Soomaaliyeed qoraalka madasha badbaado qaran ayaa sidoo kale waxa lagu sheegay in inta badan oo ka mid ah ciidankii hubkii iyo agabkii kale ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada loo wareejiyo gobolkaasi gado si uu deegaanadaasi ugu horiyo colaado sokeeye taasoo dhiig badan uu ku daatay isla markaasina farmaajo ciidankii iyo hubkii loogu talagalay in al-shabaab lagu la dagaalamo ee furumaha hore dhammaan wuxuu u wareejiyay gobolkaasi gado oo uu ka soo jeedo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo madashu wixii kale oo madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday ku eedeeyay in hay'adihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee waajibaadkooda ahaa xukunka keenista dhaqaaqyada cadawga al-shabaab ay dayacday howlihii qaranka ee loogu igmaday bedelkeedana ay shaqo ka dhigatay dabagalka dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ahi iyo shacabka inay caburiso arrimaha doorashooyinka dalka dayaca shaqo ee nisa wuxuu sababay in argagixisada ay helaan fursado ay ku weeraraan ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ama ay qaraxyo nafxalig ahi ku xasuuqaan shacabka magaalada Muqdisho ayaa lagu yiri qoraalka madasha badbaado qaran ugu dambeyntii madasha ayaa sheegtay inay adkeynayso in ciidanka laga dhex saaro loolanka siyaasadda si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una helaan taageerada shacabka iyo siyaasiyiinta oo idil iyaga oo dalbaday in gurmad xoojin ciidan hub iyo saadba leh degdeg loo gaarsiiyo ciidamada ku sugan saldhigyada la weeraray iyo fariisimaha kale ee uu dayacay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo si ay awood ugu yeeshaan in ay naftooda iyo shacabka ka difaacaan ururka al-shabaab ugu dambeyntii madasha badbaado qaran ayaa tacsi u dirtay saraakiishii halkaasi lagu xasuuqay islamarkaasina sheegtay in iminka loo baahan yahay in gargaar degdeg la gaarsiiyo farmaajo ayaa hubkii iyo ciidamadii ka soo roray islamarkaasina gobolkaasi gado ku daabulay dhinaca kale sargaal aqoonyahanah oo ka tirsanaa militariga soomaaliya oo lagu dilay weerarkii bariire dagaalyahanada al-shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigga ciidanka militariga soomaaliya ay ku leeyihiin degmada u dhiigle ee deegaanka bariire ee gobolka shabeellada hoose weerarka al-shabaab ay ku qaadeen saldhiggaasi ciidanka xoogga soomaaliyeed ee ku lahaayeen u dhiigle iyo bariire ayaa waxaa ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac kabtan cabdirashiid banuuji oo ka tirsan saraakiisha aqoonyahanada ee ku jira ciidanka militariga soomaaliya ayaana ka mid noqday dadkii ku dhintay weerarkii al-shabaab ay ku qaadeen saldhiggaasi sargaalkan ayaa ka mid ahaa aqoonyahanada wax ku soo bartay dalka dibaddiisa gaar ahaan dalka suudaan waxa uuna go'aansaday in uu ka mid noqdo ciidamada xoogga soomaaliyeed isagoo ka weecday dhinaca aqoonta uu soo bartay in uu ku shaqaysto weerarka al-shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay ku lahaayeen u dhiigle iyo bariire ayaa waxaa ku dhintay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan labada dhinac haba u badnaadaan ururka al-shabaab oo xasuuq ba'an loo geystay madasha badbaado qaran ayaa ka hadashay weerarkii lagu soo qaaday ciidamada qaranka isla markaasina ay sheegeen in farmaajo uu dayacay ciidankiina siyaasadda uu soo dhexgeliyey dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.
calan sida media ugu imaa warar xaqiiq ah ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.